siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ayaa waxaa uu ku dhawaaqay go-aan lama filaan ah isagoo qaaday tallaabo si weyn uga yaabisay guud ahaanba bulshada soomaaliyeed madaxweynaha maamulka puntland siciid cabdulaahi deni oo dhowaan dib loo doortay islamarkaana qeyb ka ah dhaqdhaqaaqyada iyo sidoo kale xiriirada diblomaasiyadeed ee soomaaliya ayaa waxaa uu ku dhawaaqay go-aan toos ah oo puntland ay kaga go-ayso dowladda federaalka ah ee soomaaliya isagoo soo qaatay qodobo dhowr ah oo ka tirsan dastuurka dalka oo uu sheegay in ay awood u siinayaan in ay aayahooda ka tashtaan haddii dowladda federaalk soomaaliya ay qaaddo islamarkaana ay qaadato tallaabooyin iyo go-aano kala duwan oo muujinaya in lama horaan ay tahay inay haa, ka fakaraan tallaabooyinkooda madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni waxa uu si dhow u qaadayaa go-aano no iyo tallaabooyin kala duwan waxaana si weyn isha loogu hayaa qaabka loo, loo abaabulayo go-aanadan sida loo soo deynayo iyo sidoo kale dhibaatooyinka uu ka marayo siciid cabdulaahi deni hogaamiyaha dib loo doortay ee dowlad goboleedka puntland ayaa markii la doortayba waxa uu si rasmiya ugu dhaqaaqay in uu ka hortago tallaabooyinka dowladda federaalk soomaaliya ay qaadayso ee la xiriiraa waxka beddelka dastuurka waxaana uu sheegay in la joogo waqhtigii si cad bannaanka ay usoo dhigi lahaayeen awooddooda xilligaas siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland waxa uu u sheegay in uu dhigay gogol soomaaliyeed oo dhanka nabadda iyo wanaaga ah islamarkaana waxa uu ku casuumay madaxda dowladda federaalka soomaaliya iyo madaxdii hore ee dalka gogoshan ayaana waxa ay u muuqatay in la joogo xilligii si rasmiyah loo soo afjari lahaa dhankaas iyo khilaafaadka taagan balse waxa hadda uu ku eedeeyey madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud in uu isagu yahay cidda googasha hortaagan cidda dhibaatada ku ah iyo sidoo kale cidda burburinaysa waxa uu tilmaamay in waqtigii rasmiga ahaa ee uu qabtay ka qaybgalka kulankan iyo xafladdan lasoo dhaafay islamarkaana ilaa iyo hadda madaxweyne xasan sheekh aysan ka muuqan wax diyaar garow ah oo uu ku doonayo shirkaas in uu kaga qayb galo isla markaana ku muujiyo arrimahaas ayaana ka dhigayay in mar walba la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqhtigii ugu maxquulsanaa ee si dhow ay uga fakeri lahaayeen dhammaanba tallaabooyinka iyo qorsheyaasha gaarka ah ee horyaalla iyadoo taaababaaatallaabada ay ka muhiimsan tahay uu sheegay in la qaadayo ugu dambeyn maalmo ay xaaladdu ku adkeyd siciid cabdulaahi deni uuna ka fakarayay waxyaabaha uu jawaab ahaan u bixinayo waxaa hadda la xaqiijiyey in uu qaadanayo wax uu ugu yeeray nucleyar option ama obtianka ah nukleyarka ee waxburburinta iyo kala taga kaas oo ah in uu si rasmiya ugu dhawaaqayo madaxweynaha dowlad goboleedka puntland siciid cabdulaahi deni in gebi ahaanba lasoo afjarayo puntland iyo ka mid ahaanshiyaheeda dowladda federaalka ah ee soomaaliya waxaa sir rasmiya oo ugu dhawaaqayaa siciid cabdulaahi deni in puntland ay tahay dowlad gaar ah ka qayb aan qeyb ka ahayn soomaaliya islamarkaana si naba aan uga qeyb qaadan taas oo ka dhigeysa in lamahuraan ay tahay in ay si dhow uga fakaraan qorshayaashooda meelmarinta howlaha gaarka ah ee horyaalla iyo kamiro dhelinta tallaabooyinka iyo waxyaabaha muujinaya in lagu jiro xilligii ugu habboonaa ee ay ka fakari lahaayeen dhammaanba caqabadahooda siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland ayaa marba mar ka dambeysa waxa uu qaadanayaa go-aanada iyo qorshayaasha u arko in ay wax ka tari karaan hadba tallaabooyinka u qorshaysan waxaana sidoo kale uu meel marinayaa dhacdooyinka iyo howlaha gaarka ah ee saameynaya jiritaanka maamul dowladnimo iyo sidoo kale jiritaanka dhaqan iyo dhaqaale ee deegaankiisa waxaa u arkaa in puntland ay tahay deegaan muhiima saameynteedu badan tahay islamarkaana si dhow ay uga fakarayaan dhammaanba qorsheyaasha go-aanada iyo waxyaabaha muujinaya in la joogo laguna jiro xilligii ugu maxquulsanaa iyadoo tani ay ka dhigan tahay in si walba ay ugaga qeyb qaadanayso howlaha gaarka ah ee saameynta ku leh iyo baaxadda tallaabooyinka kala duwan ee mar walba saameynaya jiritaanka dowladda federaalka ah ee soomaaliya iyo dowlad goboleedyada puntland waxay qorsheynaysaa in ugu dambeyn hadda ay ku dhawaaqdo go-aanka ah in ay ka go-day soomaaliya inteeda kale sidoo kalena waxaa si ciid deni uu sir rasmiya u qorsheynayaa in uu isagu soo istaago kuna dhawaaqo in shirkaas uu burburay waxaana burburinta shirkaas uu ku eedeyn doonaa madaxweynaha dowladda federaalk soomaaliya xasan sheekh maxamuud taasoo ka dhigaysa in si walba oo ah, e ay u qaataan tallaabooyinka go-aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee saameynta ku leh ay tahay mid aan marnaba e waxba soo kordhineen culeysyada iyo xaqabadaha gaarka ah ee horyaalla ayaa muujinaya in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa ee arimahan puntland iyo maamulada kalaba ay ka kafe... fakari kafe... lahaayeen dowlad goboleedka puntland ayaase u muuqata inay hormuud u tahay dowlad goboleedyada kale islamarkaana ay u fureyso waddo ah in gebi ahaanba ay qayladhaan or iyo diidma cad kala hortagaan qorshayaasha kala duwan ee dowladda federaalk soomaaliya oo loo arko in madaxweyne xasan sheekh maxamuud isagu keligiis uu isku jimaynayo islamarkaana uu samaysanayo dhammaanba awoodaha kala duwan ee dowladnimada taasna waxay muujinaysaa in lagu jiro waqti aan indhaha laga qarsan karin meeshana u baahan in laga saaro dhammaanba caqabadaha culaysyada iyo tallaabooyinka gaarka ah ee ay ku wajahayaan waxyaabaha saameynta ku leh tan ayaana ka dhigaysa in lagu jiro waqtigii ugu habboonaa iyo sidoo kale xilligii ugu macquulsanaa ee si dhow ay uga fakari lahaayeen howlahooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan marka laga hadlayo siciid cabdulaahi deni madaxweynaha dowlad goboleedka puntland waxaa loo arkaa inuu yahay siyaasi wax badan ka yaqaana arrimaha siyaasadda isqabqabsiga iyo sidoo kale khilaafaadka waxaa sidoo kale loo arkaa in fahamsandu qaabka dhinacyadu ay isku bahdilaan iyo sidoo kale qaabka loosoo afjaro dhinacyada siyaasadda aad isku haysaan isagoo isi dhow ula socda dhaqdhaqaaqyada madaxweyne xasan sheekh kana fakaraya hadba tallaabaa talaabada ay ka muhiimsan tahay uu qaadi karot